برساب كغبول كتوك دير محمد عبد الله إبراهيم نفقو يسيدو كلاه حليبان مبارك حل دير أو كترسن غلاها وكيلة دا سومالي لان أو مانتا كهدلي مدل دقن أو كتعدي مغالة دا برعو إحارنتا غبول كتوك دير أيا وحا إمركيو هرويسي كهدلين عيل كشيدال إلاكو قديو ديگان كحودة ugu horeyn ba bada saafka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dheeraaday muhiimada uu eelkan leeyahay kadib waxaan rabaa inaan fursad kaga faa'iideysto hal qodob oo runtii bariyaha ay u sugeynay nimcooyinka Ilaahay nasiiyeena kamida inaynu ku shukrinaa Ilaahay inuu ugu shukrinaa kamid tahay eelkii shidaalka ee gobolka Togdheer xaruntiisa burco ee deegaanka Xoodeen oo Ilaahay inoo suurta gashay muddo dheer naftii la waday ayaan u baahanahay inaan horta Ilaahay ugu shukri noqdo sidoo kale waxa loo baahan yahay cid walba masab bay leedahay iyo qorshe leedahay iyo qaabisan tahay dad badan oo runtii ka hadlaya ceelka shidaalka ayaan arkayay oo aan dhahayna qusayn waxay qusaysaa gobolka Togdheer iyo deegaankiisa laakiin cid walba dowladdu way qaybsan tahay waa saddex dardaaro hadday heshiis noqoto iyo haddii ay kaheten xiriir noqoto dowladda unba ka mas-uula xildhibaanadu sharci dejin weeyaan iyagu ansixin bay leeyihiin laakiin waxyaalaha kale iyo inay iyagu la gorgortabaan shirkaddii ama dowladdii maxay teenay fulintii iyagu runtii xaq uguma leh gobolka Togdheer degmada Qoryaale deegaanka Xoodeen dadkiisa iyo deegaankiisa ayaa maxay teenay mas-uulka ah iyagana ka hadli karaa cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto aad iyo aad u mahadsantahay waxay isaguna ceelkaasi shidaal ka hadlay xildhibaan mubaarak xeldheer oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland isagoona tilmaamay ahmiyadda uu qaranka Soomaaliland u leeyahay ceelkaasi shidaal qolada reer Burcana waxaan leeyahay ee xagga ceelka niyowda waa idinkii xaggaas soo eegay galbeedka ee gabiil iyo berberadee waxooga eegayay ee tanbeerinta iskaga hadlayay agas maayarna dee waa kii waxa la dhigay jinni ninkii keenay baa saare waxaan leeyahay wixii reer Burcana hore ugu sheegtay iminkana u sheega waxaa tidhaahdaa waar tanbeersateyska ha nooga dhammaystiro waxaa lay sheegay xeerkii golaha muu soo gaadhiyey xeerkii shaal golaha muu soo gaadhiyey waxaa lagu dhishay boqolkiiba shan baa loo qoray boqolkiiba shan noqon mayso xeerkani waa loyaalati baa waxaa la yidhaahdaa loyaalati baa la yidhaahdaa boqolkiiba toban baa leedahay reer Burcana boqolkiiba tobankii biyaha berberay eegayseen badda qalalan ee gabiilay intuu maan hortayda ka dhigaynaaye iimaansada waan leeyo ceelka yaan la siyaasadeen soo dhaweeya haddii muxuu ahaa ceelkaasi dhab yahay oo aanu ila meereysa ahayn kaadi badana waa loo gogol badiyaaye aynu sugno aynu barorto eegno wixii ka qabdanta baynu suxi doonaa ayaan leh cabdullaahi jaamac CBA TV magaalada Burco.